waahweynimo jimcaha taariikhduna ay ku beegan tahay 14 bisha Agoost sanada 2020 ku soo dhawaada warka haweenimo ee shabakadda Sirta Media. Jahwareerka siyaasadeed ee dalka ka taagan ayaa alaab la sheegaa inuu saldhig u yahay agaasimaha NISA Fahad Yasiin Xaaji Daahir maadaama la antiisa uu madaxweyne farmaajo qaadan karin wax go'aana. Wareysi waa hadda ka hor bixiyay agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambolulshe ayuu ku sheegay madaxweynaha inuu ugu jiro faraanti jini. Wariyihii oo ka codsaday agaasimaha inuu macneeyo waxa uu yahay faraantiga jiniga ayaa waxa uu yiri waxaa jira rag madaxweynaha rakaato ku haysto oo had iyo jeer ku qasba go'aanada. Dowlad goboleedyada, xisbiyada mucaaradka iyo weliba beesha caalamka ayaa isla qiray in Fahad Yasiin uu yahay qofka leh go'aanka ugu sareeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tacdiyada ugu badan oo ay geysteen madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii la eryanayay ahaayeen awaamiir uu bixiyey Fahad Yasiin. Shacabka Soomaaliyeed ayaa isweydiiyey haddii Fahad Yasiin uu leeyahay go'aanka ugu dambeeya dalka oo madaxweynihii la doortay uu ka awood badan yahay muxuu u tartami waayey sanadii 2017. Fahad Yasiin oo dhalashadiisu tahay Martiile Hiraab wuu haystay fursad uu ugu tartamo kursiga madaxweynaha, balse waxa uu ka jeclaa inuu dalka u maamulo si dadban, wixii faa'iido ka soo baxan uu isaga qaato, wixii aad ka dhashana ay dusha ka fuusha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yasiin oo ah jaajuus weyn oo daacad u ah dowladda Qatar ayaa la soo warinayaa in xafiiskiisa uu ku mashquulsan yahay soo xulidda ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sababtoo ah go'aanka magacaawista waxaa iska leh Fahad Yasiin, la'aantiisana madaxweyne Farmaajo go'aan ma gaari karo. Shabakadda Sirta Media oo tixraac ku samaysay hadalkii hore ugu soo yeeray agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambolulshe, kaasoo ahaa in madaxweynaha lagu haystay rakaato, hadalkaasoo dadka intiisa badan aysan u qaadanin xaqiiq, ayaan ogaanay in madaxweynaha laga hayo faraa aad u culus, kuwaasoo isugu jira mid shaqsiyadeed iyo heshiisyo culus oo qiyaano qaran ah, kaasoo laga saxiixday xilligii ololaha doorashadiisa. Soomaaliya ma sii hogaamin karaa madaxweyne rakaato lagu haysto oo tale iyo go'aana aan ku lahayn dowladdii loo doortay. Agaasime Fahad Yasiin Xaaji Daahir ayaa la filayaa inuu dhawaan soo magacaabo ra-iisul wasaaraha bedeli lahaa Xasan Cali Qeyre, maadaama hawsha uu gacmaha kula jira aysan sharci ahaan sax ahayn. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku leh dowladda saxiixa waraaqaha uu soo diyaariyey Fahad Yasiin. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda ku eedeysan dembiyo aad u culus, kuwaasoo la filayay in lagu maxkamadeeyo markii xukunku uu ka dego. Eedahaasi oo dhan ma noqon doonaan inta badan kuwa uu la wadaagayo Fahad Yasiin, sababtoo ah daaha gadaashiisa ayuu wax ka maamulayay. Cadeymaha oo dhanna waxay ku foorraan oo keliya Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii la eryay ee Xasan Cali Qeyre. Ma la joogaa waqtigii Fahad Yasiin uu noqon lahaa musharaxa madaxweynaha, islamarkaana uu iska dayn lahaa inuu dadka isticmaalo si uu yoolkiisa ku gaaro? Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa ku gacanseeray xilka qaadis uu ku sameeyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Baashe Axmed Yuusuf. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray dood dhinaca sharciga ah oo ka dhalatay cidda awoodda u leh xilka qaadista gudoonka maxkamadaha degmooyinka. Gudoomiyaha xilka laga qaaday oo magaciisa lagu soo gaabiyey Aabi ayaa ku doodaya in xilka ay ka qaadi karto oo keliya wasaaradda garsoorka dalka oo uu ku sheegay in markii hore ay magacowday. Warqad lagu soo xiray mas-uulkan oo uu qoray gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa la gaarsiiyey xafiiska taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Jeneraal Xijaar sida ay xaqiijiyeen ilo xog ogaala. Warar kale ayaa sheegaya in gudoomiyaha maxkamadda degmada Hodan uu dhankiisa qoray warqad waaran ah oo ku socota gudoomiyaha maxkamadda sare. Lama oga weli sababta keentay khilaafka labada mas-uul ee soo dedejiyey xilka qaadistan, balse arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto xoojinta nidaamka hay-adaha garsoorka dalka oo cadaalad darro baahsan iyo musuq xun laga soo sheegayay sanadahan dambe. Dhanka kale, khilaaf sababay gacan ka hadal ayaa maanta dhexmaray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo wasiirka dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xilli uu socday shirka siihayaasha golaha wasiirada Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Amar Dambe iyo wasiirka dowlihiisa Maxamed Cali Xaga ayaa la sheegay in dood dhexmartay ay sababtay inay gacanta isula tagaan, sida ay sheegeen ila wareedyo goobjoog ah kulankii maanta. Dooda labada wasiir ayaa salka ku haysa arrimo shaqo, waxaana la sheegay inaysan jirin cid kale dhexgashay ilaa ay gacanta isula tagaan oo ay feer iskala daalaan. waxaana goobjoog ahaa sii hayaa xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. xubno ka mid a golaha wasiirada ayaa warbaahinta u sheegay in maamul xumo, isbarbaryaac iyo nidaam la'aan ay ka jirta shirka wasiirada tan iyo markii xilka uu ka degay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre. wararka aan helnay ayaa sheegaya in dood dheer kadib uu shirka isaga baxay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xildhibaan Amar Dambe, iyadoo wixii markaasi ka dambeeyayna shirka lasoo gabagabeeyey. labadan wasiir ayaa sidoo kale ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana lagu soo kala doortay magaalada Muqdisho iyo Baydhabo, waxaana khilaafkooda uu noqday hadalhaynta ugu weyn ee ka jirta magaalada Muqdisho. dhanka kale, ugu yaraan iimeelada 4 qof oo ka mid ah mas-uuliyiintii aadka ugu dhowaa ra-iisul wasaarihii xilka laga tuuray ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa dib loo furtay, iyada oo la bilaabay in fariimo laga diro, lagalana dego xogta xiriiradii ay mas-uuliyiintaasi sameeyeen, sida ay sheegeen qaarkood. agaasimihii warbaahinta iyo xiriirka Cali Nuur Salaad ayaa shaaciyay in ay la soo xiriireen dad fariimo loogu diray emailkiisa hore ee shaqada, iyada oo magaciisa la isticmaalayo. waxaa isoo gaaray in emailkaygii shaqada xafiiska ra-iisul wasaaraha xiriiro laga sameynayo iyadoo magaciiga la isticmaalayo. sidaasi darteed email kasta oo Cali Nuur kaaga yimaada kadib 7-kii bisha 7-aad 2020 waxaa soo diray koox isku keekeysiinaysa
oo xirfad xumadooda halkaas ay gaarsiisay ayuu ku soo qoray bartiisa Twitter-ka Cali Nuur. Shabakada sirta media ayaa ogaatay in maalintii shalay ahayd kusimaha xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha oo wasaaradda isgaarsiinta ka codsaday in maamulka emailada lagu soo wareejiyo kadibna ay la wareegaan emailada xogayihii joogtada ahaa Axmed Nuur Maxamed, la taliyihii Khayre Samira Kayd, iyo agaasimihii warfaafinta Cali Nuur Salaad oo dhammaantooda aad ugu dhawaaqayra ayaa dib loo furtay emailadooda iyagoo oona hawada laga saaray markii shaqada ay ka tageen, balse sababta keentay in dib loo adeegsado ayaanan weli caddayn. Inta badan emailada rasmiga ah ee dowladda laguma wadaago xogaha xasaasiga, balse walaac ayaa yimid kadib markii emailada lagala xiriiray mas-uuliyiin kale, taasoo abuurtay jahwareer cusub. Isticmaalka emailada wata sumadda dowladda waxaa la bilaabay sanadii 2010-kii, waxaana gacanta ku haysa wasaaradda isgaarsiinta oo dhistay nidaam lagu kalsoonaan karo, sida uu qoraalkiisa ku sheegay Cali Nuur Salaad. Dhanka kale, siyaasiyaha wasiirka dastuurka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan qabsoomidda shirka la filayo in 15 bishan Agoost uu ka dhaco gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wasiirka u warramay laanta afka Soomaaliga BBC-da ayaa sheegay in haatan uu socdo qabanqaabadii ugu dambeysay shirkaasi oo isku arki doonaan madaxda dowladda dhexe, kuwa dowlad goboleedyada iyo saamilayada siyaasadeed ee dalka. Kutalagalku waa sidaa ayaa anagu farsamo ahaan ku tala jirnaa bisha 15-keeda inuu shirka ka furmo magaalada Dhuusamareeb, ayuu yiri wasiirka dastuurka. Sidoo kale Saalax Axmed Jaamac oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay weli ka biyadiidsan yihiin ka qaybgalka shirkaasi, balse waxa uu tilmaamay in haatan ay socdaan dadaallo lagu qancinayo maamuladaasi. Wasiirka dastuurka ayaa carabka ku goday in dadaalladaasi hormuud ka yihiin madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii waxa uu shaaciyey in kulamo gooni gooni ah ay ka socdaan caasimada, kuwaasoo loogu tashanayo qabsoomidda wejiga saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada ee 2020-2021-ka, balse waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhammaan la riday xukuumaddii hore ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa qoraal cusub ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan shirka Dhuusamareeb saddex iyo doorashooyinka la filayo in ay dalka ka dhacaan. Qoraal kooban oo safaaradda Mareykanka soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa ku sheegtay inay si aada u sugeysa natiijada shirka saddexaad ee Dhuusamareeb, inkastoo ay jiraan cabsi la xiriirta inay u eg tahay in shirka uusan ku qabsoomi doonin waqtigii loogu talagalay oo ah 15-ka bishan. Dowladda Mareykanka ayaa waxaa sidoo kale ay dalbatay in doorashada Soomaaliya waqtigeeda ku dhacdo, isla markaana aan la sameynin wax mudukordhina. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxa ay si aada u sugeysaa natiijada shirka Dhuusamareeb saddex. Baahida loo qabo wadatashi ballaaran iyo isu tanaasul dhab ah waa muhiim. Hanaanka doorashadu waa inuu noqdaa mid ay saldhig u tahay taageerada guud ee dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah, iyo saamilayada kale ee siyaasadeed ee dalka. Doorasho waqtigeeda ku dhacda mudukororsi la'aan ayaa lagu yiri qoraalka Mareykanka. Qoraalka ka soo baxay dowladda Mareykanka ayaa ah mid kale oo u muuqda inay hadalo kulul oo fariin ugu diraysa dowladda Soomaaliya oo aad loo rumaysan yahay inay ku hawlan tahay mudukororsi. Mareykanka ayaa markii xilka laga qaaday ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre aad u dhaliilay fila Soomaaliya iyo weliba baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuuna ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono kooxu ugu yeeray qaswadayaasha Soomaaliya oo aan la magacaabin. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyay ee ilaa haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah u heli kartaa shabakada Sirta Media. Sirta media.